كوفنتين بكون عيو على أودن تبالي رجع دولة دجاج كمثل يا إلى على خليف كوفنتين بكون عيو أودن تي بعد النوع صاحري قار كم ده أنا الله الله كوري عه تل عجوين على خليف كلا بكون حنو السنة قبل ربان تابع إلى سوا هلاي على أوتها كوي بقى وحيلين كرونا فيروس بكون عيو نجا نسعني هذا نختار كيس مركي فول بسين كون عي وتل كوت جي دوين كسين يا بعض لقها يعني على خليف كلا عن كوفنتين كون تهون جاري على خليفة ويسوت تري وحوق لها وحن دون يا لبس تحري إن أنا كإلى هذا أرنتي دولة ديجان كقصوية داي مستفع أكتر يتيم كيسي أرنتي كوك عين هيا دون يا لبس تحري إن أنا كده دولة ديجان ك أرت ربانتي وقادين وحكده حيا وواحد بيرين جوين كرين بيانا مايد كرين واحد بيانا دقي كرين ويا بيرين جوين كرين نكي أوجينا وأوجي هاي نعسنا هذا لو شيء جمايو واحد سعاد وقح ما هاي وقلب تيجو كل فين على لايف كسوق قلو لابا متبان ربعنا كلا قاضو واحد ربع ايد مستفع أكتر الحكومة دي سؤال كوك عدي أينو أجن هاي عدة كذا بيسي عدة مستفع كشقي سنة نسا iyo ugaadeen inay naan israacina laba ka aan ku kala dhigno ugaadeen waa dad aan walaalanahay waa dad aanu taariikh wadaagnahay waa dad alaayn si aanu leenahay waa dad wax badan naga dhaxeeyaan dhaqan ee helnimo dhan walba aan su'aan oran karaya daaroodka kala dhan waa isaga sukeyn haday tahay halgankii daraawisheed haday tahay halgankii onan ee fayagu ku jireen waa dad taariikh wadaag aanu nahay حيلتها هاي السبب تلا شعانو سومالي لان كتمي حدا ندين يرى افتيمو يو لان يردي ان يرير ادوري لبات جرها دا ايان حقوقال كاهين ادا دو دون اعادو يرد مركل لاسعانو سومالي لان قبصتاي سببت السومالي لان لاسعانو كتمي حدا ندين يرى تابتو حي هاي ديگان ربحان تي ويلكو قادين اونا نف اح اي مادة لما دي بيشرين لما نحري بيشرين تليمو صحي ساند انت بقرا نف ديغان ربانتو كو هاي ستيب مانا سراو بوتلان سوية ري سومان لان سومان لان وداهر يالي مدحوينك يا هاي بوتلان وعدم مدحوينك يا هاي وحو الشيغي انقا عنكو هاي انت قبل خصور السناق يا عين ديغان ربانتا قا عنكو هاي انت بوتلان انا قا عنتكو هاي انكرين ان ما دابو اتوبيا دي باعتبضاني ايكا قصعتو oo ay gabood ka dhigteen ama ay ku soo dhuuntaan ee dhufaysu tahay onanef markaan saaydi leeyahay Puntland iyo Somaliland nimanka ogaadeen ee onanef ee yimaada sida adiga inta loo raray oo xarxana qaar kood kala toon la geliyo ayaa la dhiibi jiray oo Ethiopia loo dhiibi jiray sababtaas aad muuse lagu yiri la saacanood wareeji gacanta kuma hayn kartid waxa noogu dhiibtaa daahiryaale ee Somaliland horta Somaliland fiisaki ay la saacanood ku timi sababta ogaadeen ayay ahayd oo leeyahay onanef ba gabood ka dhigatay deegaan durbahantay la saacanood la isku malayn xabad kuma dhicin cidina kuma dhimanin saxeex iyo heshiis Ethiopia ay u kala qortay labada maamul ay ku timi Soomaaliland taas aan khaleeyahay halgankii daraawisheed ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan durbahantay kaalintii uu ka qaatay iyo meeshii uu ka istaagay waa la ogaa tolkay taalooyin badan oo sayidkiya waa dhisteen oo jigjiga waa ka dhiseen kismaayo waa ka dhisteen meelo badan waa ka taageen hal taalo oo daraawiisha meel kama dhisanin ogaadeen hal taalo oo ismaaciil meel hogaamiyihii labaad ee daraawisheeda hal meel kama taagin kuma ciil qabno intii aanu ka lahayn haddii tolkayo noo quul waayo cuqdadna kuma qabno ciilo kuma qabno cunfira naguma aha laakiin waa xasuusinaynaa khaladaadka ay galeen inay qayb ka tahay waxa ayaan daraa oraad uga xumahay isimada beesha durbahantee ama reerka durbahantee la yiraahdo aan ka dhashay oo dowlad deegaanka dega oo deegaanka ah inay shir ku qabsadeen jigjiga shirkaas oo laba sababoodba jigjiga loogu qabtay in durbahantee dowlad deegaanka deegaanka yahayna way sababtay in magaalo daarood oo kablalax ay tahay in ugaadeen iyo durbahantee ay yihiin dad daaroodnimada ka sokow taariikh wadaag ah dhaqan wadaag ah daaroodka kaloo dhan isaga sokeeya taana way sababtay inay ku qabsadaan madaxweyne Mustafa Cakchar
waxaa laga saaray culays xagga axmed shide oo uu ka shaqaynayo muuse biixi waxaa lagu yidhi hadal shirki dhulbahanta ku qabsaday jigjiga ka hadal madaxweynihii uu ka hadlay wuu ku lahaan waaye uu siirkiisi baa ka hadlay waxay sheegeen wax cilaaqaadka somalilan iyo dowlad deegaanka xumaynaya oo hadday shir tahay ama maxaa sheegaaye maamul inaan nina ku qabsan karin jigjiga kana soo horjeedaan waxay dhacay arrintaasi waxay keentay kacdoon badan dadka qaabasi bay uga hadleen waa sababta aan leefka usoo galay aan u rabo in tolkay ugaadeen oo ah qabiil ballaadhan tol ballaadhan iyo mustafa cajar iyo xukuumaddiisa aan laba u kala qaado ugaadeen waxa naga dhexeeya mar kale waan ku celinayaa waxaan birino goyn karin biyona maydh karin xaalado badan oo aanu maanta marayno iyagaa nooga soo horreeyey oo soo maray maalintii ay ku jireen garab baan u ahayn tol baan u ahayn gaashaan baan u ahayn cudud baan u ahayn maanta xaaladii ay ka gudbeen aanu maraynana garab walaalnimo mid toholnimo mid saaxiibnimo mid dhaqan wadaag mid taariikh wadaag intaba ugaadeen waa uga fadhina mustafa cagjar malaa magaca reer isaaq buu wiil isaaqa ismoodeeyey horta ha loogu noqdo ha loo sheego inuu wiil ugaadeena kablo laxa daarood ismaaciila uu yahay dhulbahante iyo ugaadeen waxa ka dhexeeyana waxaanu ka hadlay inay ka ballaaran tahay dhulbahanta dowlad deegaanka deegaan buu ka yahay shir kalaan ku qabsanaynaa kuwo kalaan ku qabsanaynaa waanu tegaynaa wixii naga dhexeeyeyna mustafa iyo tiimkiisa kuma burburayso ma burburinayaan haddaan yaro taabto tuhun geerida cali khaliifa oo jigjigaa baa jiray cali khaliif saddex casho ayuu hoteel caaga weyne uu deganaa jigjiga ku xanuunsanay food boysin baa ku dhacay baa la yidhi ma tag iyo shuban daryeel muu helin dhakhtar lama geynin xalkii buu ku dhintay maydkiisi oo ambalaas lagaga qaaday dhakhtar baa la geeyey covid 19 baa ku dhacay oo cali u dhintay baa la yidhi ragga dowlad deegaanka matalaya eena cali khaliif covid 19 baa ku dhacay oo wuu dhintay ee bacda noogu soo xidhay qaar ka mid ah anaa la hadloo ku yidhi hoteel caga weyne cali khaliif kaleed baa ku xanuunsanaya gabdho dhubaantaa bay la soo hadlee cali u taga kuwii baa waxay leeyihiin corona virus baa ku dhacay annagaan la soconay hadda dhakhtarkiisii markii food boysinku ku dhacay hoteelka ugu tegay ee daawooyinka siinaya baa cod laga hayaa in cali khaliif kale aan covid 19 ku dhicin tuhun geerida cali khaliifa oo isa soo tirayay oo xoog lahaa oo xagga dhulbahantee garaajaan cagaraal cali ka damay oo garaajaan cagaraal cali yidhi war nimankaa ogaadeen walaalaheen dowlad deegaanka dagaalkii qayaad iyo bahar same ayay kaalin laxaadla ka geysteen arrintaa waxba yaa la buunbuunin cali tiisi baa u timi tiisi baa dhammaatay faraha laga qaado arrintaa xalay dowlad deegaanka mustafa cagjar iyo tiimkiisu ka hadleen waxay xoojinaysaa oo sii awoodaynaysaa tuhunkii geeridii cali khaliifka lahayd cali khaliifka lahayd inaanu covid 19 ku dhicin covid 19 u dhiman anaa ku dhaaranaya 14 qur-aanka cali khaliif mishinkii lagu dilay ama mid etoobiya ka yimaada ha ahaado etoobiyana ognahay hogaamiye soomaaliyeed meesha ka joogto ama mid soomaalilan ka dhex fushatay iyo muuse biixi ha noqdo jigjigaan cali khaliif horta mishin labadaa dhinaca ka yimi oo lasoo maleegay baa lagu diray mustafa cajar oo dushaadaa lagu diray hadda taad sheegaysaad lahayd corona virus baa ku dhacayna cali ma geyeynin nin saddex casho intuu ku dhex xanuusto qol hoteel oo dalkiisi iyo dowladdiisi iyo walaalihii ehelkiisi uula joogo hadhowna maydkiisi bac lagu soo xidho taana darajo ku noqon maysiiqiin waxaan uga socdaa hadal badan haan ma buuxshee ugaadeen walaalahayo tolkayo oo intaa aan sheegayba naga dhexayso waxaan uga fadhinaa xaalmarin dhayid raaligelin wixii mustafa cagjar sameeyey sidaa aan iminka u kala qaaday ee ugu kala dhigay labo ee aan mustafana gooni uga dhigay ugaadeenna gooni uga dhigay ficilkeediidakaa laydinka rabaa haddii aa ka hadli weydaan oo ka aamustaan ugaadeenow intaa aan idiin soo sheego abaalaba waydu ku leenahay haddii reer soomaaliyeed ama reer daarooda aanu abaal ku leenahay maanta idinka abaal idinku leenahay haddii aa ka aamustaan oo arrintaa mustafa cagjar ee aad aragtaan in dowlad deegaankii uu ku shaqaysanayo muuse biixi oo gacanta muuse biixi ku jirto oo nalagu dhibaataynayo nalagu dibindabeynayo waxaan na geyin oo aan naga kiin qaban oo aan naashalaydinku samayn aad maanta nagu samaynaysaan ugaadeenow raalligelinka bixiya oo mustafe qabta oo halkii aanu idinku jirnay halkeedii
waxaan ku bogsanay erigaas biya hadalada ila shalay nagu socday ayaanu ka fadhina oo hali gelina waa ka hadli wadano waa musteen kala ogaadeen oo aad ku wada socotaan ayay noo noqonaysaa oo hadda inoo bilaabaysaa inaga iyo idinka ficiltankeen taataasaan kale ayahay waxaa weeyaan gobol ciifta waa la arki jiray mise waa liidi dhulbahanta marxalado badan uu marayo kuma sii jiri doono mana ahaan doono maalinaa fogeyn dheerayn cagiisuu ku istaagayaa wuu ka macno iyo magac iyo miisaan badnaan doonaa kuwa nagu hareeraysana iminka nagu dhibaataynaya maamuladooda iyo wixii aanu wada samaysanay wada dhalashadii kuwa nagu dhibaataynaya waanu ka nolol iyo maamul iyo system wanaagsanaan doonaa maalinaa fogeyn cagahaygana waa ku istaagaynaa mustafa cagjar maradaa ka dhacday wuxuuna u sii eeg yahay qorax casar joogta nin galbanaya oo socda oo aan sii joogin ayuu mustafa u eeg yahay mustafow haddaad gabadh sacad muuse oo aad qabto ku raali gelisay wixii shalay isimadii ama dhaqankii ama reerkii dhulbahantee ballaadhnaa inaan ku tidhaahdo haddaad seediyadaa ku raali gelisay ugaadeen badane tolkayagii ballaadhnaa ayaanu raaligelin ka sugaynaa laba mid bay noqonaysaa ama talo ugaadeen bay noqonaysaa yoday kugu raacayaan way aamusayaan ama adiga iyo ugaadeenadaa fudud adiga iyo kablalax adigaa fudud adiga iyo daarood adigaa fudud barta lagaaga sacabatumay ee lagaaga gacmahaadiyey ee axmed shide iyo tiimkiisa ah ee mu'aamarada laga soo xiday ayaad u baxaysaa iyo aadaysaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxay tani sii xoojinaysaa wax leeyahay ninka maqan hadal hayntiisu waa ninka jooga maqnaantiisa mustafa cagjarow miisaankii cabdi iley noogu fadhiyey ee magac ahaan ku fadhiyey ee miisaan ahaan ku fadhiyey ee dadkiisa ugu kala xisaabsanaayeen iyo awooddii dowlad deegaanka reerka ku lahaa xilligii cabdi iley joogay intaad joogtay baad noo caddaysa insha allah waan rajaynayaa inuu soo baxo cabdi ileyna jigjigana sideedu kusoo noqoto jigjiga hargeysa looga qaylaa tagaalay noqon jigjiga hargeysa go'aankeeda laga yeeriyaysano